waxaa markaad leedahay galwadeenka ayay su-aal calaamad su-aal saarantay. Maxaad ku qadaa xaaladda caafimaad ee laga dayranayay madaxweyne Siilaanyo iyo ciddii saddexda xisbi ee maanta bannaanka taagan? Waa markii ugu horreysay Soomaaliland doorasho ay ka dhici doonto saddex xisbi ama saddex murashax oo bannaanka taagan ay u tartamayaan. Waxaad leedahay ciddii u qarin caqi lahayd oo ah madaxweyne Siilaanyo ayaan xaaladdiisa si dhab looga wahayn? mudana door xisbiga wadan ee aad ka tirsan tahay waxaa badiba lagu dhalilaa in uu Soomaaliya xidhiir leeyahay bulshada uu codka ka dooneyna waa reer Soomaaliland. Arrintaasi maxaad kaga jawaabi lahayd? Ma reer baa, ma xisbi baa, bal iyaga weydiiya. Hadday sumad leedahay dadka reer Soomaaliland, inta aan sumada lahayn bal na weydiiya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani waa guddoomiyahaaga. In fara badan waxa uu yidhaahdaa ama madalaha kaga hadlaa qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, horumar ahayn oo lama ahayn. Adiga oo duur ah Siciid Sulub iyo in fara badan adeegayaasha xukayaasha u gaarka ah waxay isku beel yihiin guddoomiyaha. Qabyaaladda uu guddoomiyuhu ridayaa miyaanay hadda halkaas agagaarkiisa ku nool aanay ahayn? Qabyaalad maaha, guuldarada neceba kulmiya waxaanu arkay inuu guuldaraysanayo. waxaan jeclahay inaan xisbi guulaysanayo dhismaya aan raaco. qabyaaladiga maa anigu musharax maya dee mas-uulka u taalo. xisbina waa laga guurayaa, xisbina waa loo guurayaa, xisbina waa laga guurayaa, xisbina waa loo guurayaa. waa hogaamin, waa shaqsiyad, waa kalsooni abuur, waa guul horraantay in xisbi laga tago. ummaddu waa tusaale cadde. dadka isuguma sinnaa gudanka biyo qabatanka leh wax ka baxaan. saddex cisho kadib aad ku kulanteen Finland Soomaaliya, waqtigaad xilka haysay